هذه السكوار تعالى مذهن سدا لفحانون لفها مرتي كتبي أك أما بمرتي كو مرتي ليعسامي كرا أما دل بيالن كرتو سدا كرنا مرتي كو كيني كريا كليه أيكا كلام مرتي ده حنا كوسام اسمان iyo dhanka maareeyay habiska dheefshiidka oo xaalad maareeyay hoos u dhigma shaqadiisa ama baas oo kala loosta ku keenay calaamadaha soo dhan waxa yeelan ka ama ugu badan tahay waxa loo yaqaan hyperparathyroidism hyperparathyroidism guru waxa weeyaan parathyroid hormoonka uu soo daayo parathyroid glandisku ayaa kor u kacaya taasina keenaysa in calcium badan laga soo nuugo maareeyay in xagga lafaha oo la soo faratay stola fi calcium laga soo nuugo sidoo kale ma aragtay xagaaniin haduu ku umartay habiska dheefshiidka calcium badan laga soo nuugay gaar ahaan dhicirka yar iyo kelidaba calcium ta fara badan laba keenaysa in ay dhagxaan ku sameeyaan kelidaba